Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawow waayeel media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato kanaalkeena, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad u socoto casharada taxana aan soo galin doono. Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay waa tenniskii 11aad, Future Perfect Tennis. Future Perfect Tennis waa tenniskii saddexaad qaybta future-ada. waayahay usage isticmaalkiisa is used waxa loo isticmaalaa to talk about inuu ka hadlo an action ficil that will have completed ficilkaasoo dhammaan doona sometime in the future waqti cayiman oo mustaqbalka. usage isticmaalkiisu waxa weeye is used waxa loo isticmaalaa to talk about inuu ka hadlo an action ficil ama fal that will have completed ficilkaasoo dhammaan doona sometime waqti in the future oo mustaqbalka. Future Perfect Tennis marka waxa loo isticmaalayaa waa ficil ama dhacdo dhammaan doonta waqti gaar ah ama cayiman oo mustaqbalka. way formuladiisa u kaalay qaacidadiisa positive markay tahay waa subjectiga plus waxaan ku daraynaa will have ama shall have plus waxaan ku daraynaa verb 3 ama past participle plus waxaan ku daraynaa objectiga. marka uu negative yahay waxa weeyaan subjectiga plus will not have ama shall not have plus verb 3 ama past participle plus objective. markay question tahay formuladu waxay noqonaysaa auxiliary verb plus subjective plus verb 3 plus objective. auxiliary verbkiisu ficil caawiyiisu wuxuu noqonayaa will have ama shall have. toddobadii verb to be are iyo we waxay wada qaadanayaan will have ama shall have. shanta soo hadhay waa you, they, he iyo she iyo it waxay qaadanayaan will have ayay qaadanayaan. example tusaale positive hadal caadiya, negative diidmo oo not baa soo gelisa, question waa su'aal. I will have spoken English. mustaqbalka waxaan ka hadli doonaa ingiriisi waqti cayiman. I will not have spoken English. ingiriisi kuma hadli doono. Will I have spoken English? ma ingiriisi baan ku hadli doonaa mustaqbalka waqti cayiman. You will have learned computer. computer baad baran doontaa mustaqbalka waqti cayiman oo way dhammaan doontaa. You will not have learned computer. Will you have learned computer? miyaad baran doontaa computer. He will have played football. kubadda cagta ayuu ciyaari doonaa mustaqbalka waanay dhammaan doontaa waqti cayiman. He will not have played football. kubadda cagta ma ciyaari doono. Will he have played football? ma kubadda cagta ayuu ciyaari doonaa. We will have written lesson. cashar baynu qori doonaa mustaqbalka waqti cayiman oo way dhammaan doontaa. We will not have written lesson. cashar ma qori doono mustaqbalka. Will we have written lesson? ma cashar baynu qori doonaa mustaqbalka. She will have come home. guriga ayay iman doontaa mustaqbalka waqti cayiman oo way dhammaan doontaa. She will not have come home. guriga ma iman doonto. Will she have come home? ma guriga ayay iman doontaa. They will have sent money. lacag ayay diri doonaan mustaqbalka waqti cayiman waanay dhammaan doontaa. They will not have sent money. lacag ma diri doonaan mustaqbalka. Will they have sent money? ma lacag bay diri doonaan. It will have eaten food. cunta ayay cuni doontaa mustaqbalka waqti cayiman waanay dhammaan doontaa. It will not have eaten food. cunto ma cuni doonto. Will it have eaten food? ma cunta ayay cuni doontaa mustaqbalka. aad ugu mahadsan tahay daawashada iyo dhegeysiga videogan. haddii video ku cajabiyay like noo saar, dhiirigelin bay noo tahay.